mas'uuliyiinta gobolka Xaysimo ee Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Xaysimo ee sidoo kale ciidamada booliska ay sheegeen in la ruqsayay kuwaas oo baraha bulshada lagu faafiyay inay budlaan u goosteen balse taliyaha ayaa been abuur ku tilmaamay arintaasi taliye ku xigeenka booliska gobolka Xaysimo Maxamed Cabdi Ismaaciil Macruuf ayaa ka hadlay ciidamadaasi booliska waxaan sheegaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland ka jamhuuriyadda Soomaaliland saxaafadda aan qabanayno anoo ah taliye ku xigeenka booliska Xaysimo warar been abuur ah oo la sameeyay ciidamo shalay ka hadlay dooxada taleex ciidamadaas oo ahaa ciidamadii tababarka diiday kabacdina la shaqsiyey jamhuuriyadda Soomaaliland waxay kala maqan yihiin fuutaha waxaan u sheegayaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in waxaasu been abuur iyo xasarad la soo abaabulay ay ahayd ciidankaasuna ciidankii la shaqsiyey uu yahay ciidamada gobolka Xaysimana dhammaan ay ku sugan yihiin goobihii goobahooda shaqada wax dhiba iyo wax qalaanqalaan midna ka jirin sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Colonel Sigale iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Xaysimo ayaa arintaas ka hadlay Mas'uul Cabdi waxaan gaarsiinaynaa arinta ina wax ka jirin oo hadda waxaan fariisin waa qeymi waxaan ku sugnahay gobolka Xaysimo waxaan ku sugnahay mas'uuliyad baan ka saarnaa amniga gobolka in aan ugu dhibaatay in lagu aflagaadiyo gobolka ma baahan yahay horumarin buu baahan yahay gobolka ma baahan yahay gobolka ma baahan yahay horumarin buu baahan yahay waxaan ka waan ku sugnaa wixii gobolka lagu talagalay oo horumarina sida ugu dhaqsaaba si madax xanuun sheegay baan ku sugnaa inta waxaan kaga baxayaa warbixintii halkan laga sheegay mar labaad baan ku noqonayaa arrinta xogta jira gobolka Xaysimo jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa halka maanta war saxaafadeed ka qabanay warar been abuur ah baryaan biliisla dhex mareeyey oo youtubeyada lagu shubay oo la leeyahay ciidamada biliiska gobolka Xaysimo ayaa goostay una galay Puntland taasu waa mid maamulka Puntland ee baryaan shaqooleyeen oo ay doonayeen inay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan deegaanka inay ku niyad jabiyaan taasina mid ay wax kaga tarayaan maaha hawlaha nimo waxa sameynaya ka weyn tuuba oo hawlo kale oo ila dhaaf qarsada dhammaan ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee deegaanka ku sugan inuu dhufriisinkiisu jooga iyagaa gacanta ku haya amniga anaga ahayna dadka deegaanka ka talisaaran ma jirto ciidankaasna waxaa ogaayo tababare diiday oo dabadeedna la rufsiyey dabadeedna waxay haysteen dareeskii iyo dareesa kale oo meelaha laga soo ururiyey wuxuu yidhi cidlaha intii la tegay yar iyo ciidan soo goostay taasoo midan waxba ka jirin ciidanka biliiska uu jooga xeriisii uu jooga saldhigyadiisii uu jooga sidaa sarkaalku inay cadeeyey wax ciidan oo annaga naga goostay ma jirto Murid Cali Star TV Lascaanood